الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. دوميها قبلك تليها عيدا ماذا بي ام بي اف تريكو حقانك عيدا كبوليسك تليها تليها سركالك بي اس اف الصعوبة قدوميها محكمة درجة كوات صحافه دمانتي بو وحاين كو سلام يا سلام عليكم ورحمه الله وبركاته سلام كدب ادي بانو ما علينا يا ادي شركان سو قوان قابسي رنتي واشير مهمه او لوغه هدليو ان ايان ciidamada خلاف كجير waxaan cadeynayaa anigoo hoggaaminayay hawlgalka ciidanka Puntland BSF hadduu yahay hadduu BNBF yahay midna inaan khilaaf ka jirin anigu aan wada amrayay anigu aan centerka fadhiyay dhammaanba ay ila shaqaynayeen qolo walbana aan shaqo u dirayay qaarna aniga ay ila fadhiyeenba oo intaas ay harto inta halka ahaado anigu aan kala diray saasan khilaaf u jirin mana wax hadda koowah meelo badan baan ka wada hawlgal anigoo hoggaaminaya ciidanka oo labada ciidanba hoggaaminay galgalaan ka wada hawlgalay rag baa nooga dhintay suujiga garmaal baan ka wada hawlgalay kulligoodana hoggaaminaya maantana wax ka duwan maaha waa mid magaalada anaan hoggaaminaya khilaaf kama jiro marka meel hablaa laga amar qaataa iyo meel hablaa laga amar qaataa ragga ugu feefeenaa baa nagaga dhintay galgala 1 Oktoobar 2014 waa ka wada hawlgalay waxaa nagaga dhintay hal nin oo BNBF ciidanka BNBF nagaga dhintay Allah u naxariisto intii hawlgallada iyo difaaca dalka ku dhimantana dhammaan waxaan leeyahay Allah u naxariisto suuje garmaanna sidaas oo kale ragga ugu qiimaha badnaa baa nagaga dhintay oo BSF maaha marka خلاف الدو جرى ما وضع قلين هدي على الحمى جرت ما وضع قلين إذا كان اسكو مدوي إذا كان أمر كيل سيوه بوقاتا ماشي شغل الله وقدره بان وان أقرته بان شغل وقدره قلت راضة أنا قلت عادي ما إنه يا أنا قلت ما عادي إن أنا مجرى إذا ما هذا هو القلكم مغن أو عندر ciidamaha hawlgal kuwana magaalada ka hawlgalay amar bay ku hawlgalay wax khilaaf ah oo ciidanka dhexdiisa iyo farqi ay kala leeyihiin ciidanka ciidamada Puntland farqi ay kala leeyihiin ma jirto waa isku mid waa isku cadow waa isku dan dalka wada difaacaya arinta sidaasaan ku cadeynaya arinta kale oo aan ka hadlayay waxay tahay dhammaan ciidamada qaybaha booliska iyo ciidamada kala duwan waxaan farayaa maanta laga bilaabo tahriib inay xaaraan tahay siday hore xaaraan u ahayd muddo la xalaalaystay dib baan u soo celinay arintaas qofkii qaada qofka rara kan doon ku qaada kan gaari ku soo qaada isku mid weyn sharciga lala tigsanayo kontaroolkii ay soo dhaafto kontaroolkii ay soo dhaafto waxaan amar ku bixinayaa in wax laga qabto oo dhammaan dadka jooga la soo xiriiro hal gaari kontaroolku soo dhaafo hal gaari kontaroolka uu soo dhaafo gaarigaasida oo magaciisa la soo gudbinaya isagoo aan sidinba xataa la qabanaya darawalkaasi isagoo aan sidin baa la qabanaya taariib xaaraan wey shoreyna sharci baa ugu olaa in baabuurka lala wareego qofka taariibistahana la xiro qofka wax taariibinayana waa dembi weyn wey kaasi waa dembi weyn xukunka uu helayana xukun weyn wey dadka marka meelaha ku iyo dadka la shaqeeya waa ogay dad badan baa la shaqeeya dad badan baa la shaqeeya cid kasta oo ku lug yeelata oo la shaqeysa
sharciga wixii ay ka mudan tahay helaysa. Mamnuuc weey. Waxaan farayaa dhammaan taliyaha qaybaha ay soo gudubto oo qaybaha sanaag, haylaan, mudug, nugaal, karkaar, hal qof hadduu soo gudbo iyo hal gaari idinkaa laydinkala xisaabtamaya. Idinkaa laydinkala xisaabtamayaa. Arrintaas waa adag tahay. Dhibaatada dalka jirtana waxaa kow ka ah tahriib iyo tahriibiyi. Argagixisada waxaa hooy u ah tahriib le iyo tahriib iyo tahriibiye baa hooy u ah. Sida argagixisada loola dagaalaa loola dagaalamaayo. Cid kasta oo gacan siisa ama guri gacan ha ku siiso ama gaadiid gacan ha ku siiso ama ha ku siiso dhaqaale gacan ha ku siiso ama soo gudbin dhaqaale gacan ha ku siisee, tilaabada sharciga oo ku habboon baa laga qaadayo. Mana laysu daynayo, mana laysu daynayo. Taliyaha qaybaha qoraal baan kula hadli doonaa haddii lahayd, ma arrintaa aan kaga hadlayo iyo hadda waxyaabaha ugu horreeyo la qabanayo aan kaga hadli doona. Laakiin arrintaa waa la adkaynaya. Kantaroolada qow iyo ceelaayo dhammaan iyagana sidaasaan farayaa. Degdeg dadka gudbi karaa halkaa ma jiraan. Waxaan leeyahay dadweynaha baan la hadlayaa. Dadweynaha aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waa nala shaqeeyeen, xog badan bay na siiyeen. Xogtaas waa arki doontaan natiijadeeda. Dhammaanna way nala shaqeynayaan. Inta naga gaarta, inta ka gaarto, in badan oo waxaa laga yaabaa na soo gaari weynada inay jirto, laakiin waa noo soo socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa in ay halkaa ka sii wadaan. Ciidamadaan la hadlayaa. Ciidamada waxaan leeyahay mar labaad, dadweynaha si wanaagsan ha loola dhaqo. Dadweynaha wejiga koowaad iyo wejiga labaadna waa kala duwanaanayaan. Weji koowaad baan hadda ku jiraa, haddii khaladaad naga dhaco, haddii adkayn aan naga aragtaan ama inaan wax adkaynayno, raalligelin baan ka bixinaynaa. Inaan wax xumayno ugu talageli mayna, inaan wax hagaajinaan ugu talagelayna. Haddii marka meelaha qaarkood bini aadanna haddii sideeda la shaqaynayo oo hal la shaqeeyo la yidhahdo khalad laga waayo maayo. Had qof meel fadhiya ama meel hurda baan khaldamin, laakiin qofku haddii uu shaqaynayo shaqaba ku jiro khalad baa ka dhacaya. Waxaan ka cuda daaranaynaa khaladaadka dhacaya shaqada keenaysa. Inala saxaan u baahannahay ciidamaduna inay ilaaliyaan khaladaadkooda baan ku amraya. Laakiin ha u qaadanina inaanu xumaynay naga tahay marka shaqo la wado ebsember bini aadan khalad baa ka dhacaya. Laakiin raalligelin baan ka bixinaynaa. Wax alla wixii khalad ah oo dhaca waxaanu ka sugu talagelayna maaha wax ama farsamo xuma keentay ama waxa noola ekaan kartaa adiga hadda anagu calaamadaanu raadinayna. Calaamadii haddii hadda wariya noola ekaado hadha wadi layidhaa waa wari waa qabanay waa dhib, intaas waa khalad dhacay. Laakiin waa saxaynaa goortii nooga sheego la yidhaahdo warigan waa wariye hebelo hebel buu ka tegay, waa saxaynaa. Laakiin ugama jeedno marka inaan ama qof ku nabcaano ama qof ku xumaadino. Laakiin shaqadu markii lahayo khaladkaas, shaqadu marka koowaadna adadayg bay leedahay. Adadaygaasna in loo dulqaato baan codsanaynaa. Ciidamadana markasta waan la hadalaa, haddeerna waa la hadlayaa ciidamada.